سبيل الدموع سبيل قفك مسلم كآه حبك أوصع أنا يا أدوية إن رشي سناء يدقنا شكوها لكرته وروركا يا ولاعة يا والبهاركا يا أقاد واغا وحل إلى ضانا وكغيران كرو إذا قفك مركا إلى هاي وحيابها التفضيلاتك ليراتك وحكسيه دين له هو يسويقيا أفكو نبو هذا الهياء نعمها نبو الله بفيقيا أدي لهاي أقول سيو هدو أدو سيو إذن مركا آد قبل كوكول عوه صبح ليها سوقي مركا واقو كوبريانا قلبتها سوقي وقتك آد تاقنتها ينكو حسابتا عمري لاغنا كسوقا داري ما مضى فاتا وحي تقي إنانو قلبك آد وصور نقنقنين وآنو كوربينا ونذهبين كيكا سيحان واي oo waxyaabaha dadka nolosha ka xumeeya waxa kamida iyagoo aad u sii eegaya wax ilaahay cid kale u siiyay maxaadaradu waxaan oran karnaa ma kelmadan oo ku jahaysan qofka muslimka ah habka uu u soconayo adduunyadan in noloshiisuna ay degganaansho ku heli karto warwarka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo u qaadan waaga waxa la yidhaahdaana uu kaga yaraan karo marka qofka dhibaatooyinka hadday dhibaatooyin haystaan iyo hadduu wax tabayo iyo diiqadu gali lahaa iyo duruufaha siduu xallinayo ee aan ugu dawaqeen waa nasaa'ix iyo talooyin culimadu ay mufakiriintii ka qoreen oo aynu soo urursanayno inta waqti waynu ka gaadhno insha allah aata koobaad waxa weeye fakir washkur fakir washkur marka hore waa inaad fikirtaa ilaahayna u mahadnaqdaa subxaana wa tacaala waxaad ka fikiraysaa wuxuu ilaahay ku siiyey faraha badan halkaad meel kale afka u taagi lahayd oo waxyaabaha dadka nolosha ka xumeeya waxa ka mid ah iyagoo aad u sii eegaya wax ilaahay cid kale uu siiyey ilaahayna wuxuu ihi waa in tacuddu nicmatallaahi laa tuxsuuha nicmooyinka ilaahay haddaad tirisaan ma koobi karaysaan marka maxaa lagu siiyey caafimaad iyo cunno iyo dhar iyo dhuuni iyo biyo iyo hawo ba hadda waxa aad hayso horta adigu ee dad badani aan u haynin taa ka fikir ilaahay wuxuu uhi waasbaqa calaykum nicamah daahiratan wa baatina ilaahay nicmooyinkiisu aad idinku badiyey nicmo muuqataana way jirtaa mid qarsoonina way jirtaa oo addoommuhu taa qarsoon waxay gartaan markay waayaan nicmooyin waxaa jiraa marka hore aynaan aadba u dareemayn laakiin marka uu addoonka dhaafaan ee dhakhtarada uu ka waayo lacagtiisana uu ku waayo ayuu aad uga fikiraa u idhaahdaa wartanina mabaan dareensanayn bee iyaduna ma nicmooyinkay ku jirtaa ilaahay baa wuxuu uhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan jin iyo insiyow nicmooyinka ilaahay uu idin siiyey faraha badan teebaa beeninaysaa marka qofka humuumta iyo diiqadda uu dareemaya waxyaabaha ka fudaynaya waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano inuu ilaahay u mahadnaqo waxa ilaahay uu siiyeyna uu aad uga fikiro waxa labaadoo nasaa'ixa ka mid ah maa madaa faata wixii tegey inaanu qalbigaaga aad ugu soo noqnoqonin oo aanu ku dhibin oonad habeenkii ka seexan waaye waayo ilaahay waxa uu ina siiyey wax la yidhaahda ilow ilowgaasi waa dawo weyn ilow weyn aynu la yaabsannahay ee aynu leennahay ilowgiibaa igu batay hadda danteennaba weeye haddii wax walba aad xusuusanta waxaad ilaawaysaaba aanu jirin oo daakiradaada iyo xusuustaada waxa la wixii murugo ahaaba aanay ka tegaynin mabaad seexan karteenba geeridii baad ilaawaysaa balaayadii kugu dhacdaad ilaawaysaa wixii ku dhaafay baad ilaawaysaa dan iyo maslaxad bay inoo tahay waxaa la yidhaahdaa tadakkuru lmaadi wataxasunu qatlu liiraada qofkii oo xusuusta un wixii dhaafay oo ciil iyo cadho unu goo ciil kama kala noqda waxa weeye qatlu liliraada qofka go'aankiisii iyo horumarkuu samayn lahaabay ka dilaysaa idan cinda alcuqalaa yudwaa walaa turwaa waa la iska laabaa safxadda
oo lagu macelceliyo aan lama qofka hortiisa u neetaala maaha wixii dhibaatooyin ahaa iyo wixii dheefadhaafay. ilaahay baa wuxuu ihi tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtu, taas waa ummad tagtay sideedaa ku dhaafo idinku shaqaysta wey. yowmuka yowmuk waxaa ka mida nasaaixaa maalintaadu waa maalintaadii, maalinkaa taagan tahay maalin aad iska leedahay weeye oo aad ku xisaabtami karto. idan marka aad gabalku uu kuu dhaco subaxdii ha sugin, marka waagu kuu baryana galabtii ha sugin, wakhtiga aad taagan tahay uun ku xisaabtan, cimrigaagana ka soo qaad maalin keliya inuu yahay. maalinkaa saacadihiisa sannado u qaybi, daqiiqadihiisana ayaamo. idan markaa ka faa'iidayso ayuu ku dhaafi. dadkana had iyo jeer waxa ay ku kala horumaraan wakhtiga jooga kolba sida ay uga faa'iidaystaan. cabdillaahi ibnu mascuud allaha ka raali noqdo waxa uu lahaa, waxa aan ugu murugo badnahay maalin intuu ii soo galay iga baxay oo cimrigaygiina naaqusay camalkaygiina aanu kordhin. cimrigaygii wuu naaqusoo maalinkaasi waa i dhaafay, laakiin camal maalintaa ii kordhay ma jiro. ila cilmiga laftiisi waa camal. waxa aan ugu murugo badnahay waa kaas. ilaahay baa wuxuu uhi wakhud maa aataytuk wakun min ashaakiriin, waxa aan ku siiyey qaado kuwa mahadnaqana noqo. nasaaixa waxaa ka mida utruki lmustaqbala xataa ya'ti, mustaqbalka soo socda iska daa ilaa intuu imanayo. dad fara badan baa iyagana waxaa dhibaato ku haya mustaqbalka iyo warwarkiisa. gaajay ka warwarayaan, faqri bay ka warwarayaan, balaayay iska warwarayaan. marka warwarka faraha badan ee mustaqbalka qofka haystaana waxyaabaha nolosha ka xumeeya weeye. ataa amru llaahi falaa tastacjiluuh, arrimaha mustaqbalka waxba ha dadajisinina ba ayaa rabbi uhi subxaanahu watacaala. oo iyada oo qofkii axdaafta iyo dhacdooyinka uu ka horu maro waxay noqotaa ijhaad, umuurtiisu way dhicisaa qofkaa, oo wuxuu ka dhignaanayaa un qof midhihii goosanaya intaanay gaadhin wakhtigii bisaylka. marka waxaad ka warwartaa ayuu jirin shaydaankuna waxa mustaqbalka la xidhiidha ee warwarka uu kaaga hayo ee aad ka seexan laadahay iska dhig. ilaahay baa wuxuu uhi ashaydaanu yacidukum ulfaqr wa ya'murukum bilfaxshaa wallaahu yacidukum maqfiratan minhu wa fadlaa. shaydaanka waxa kalgeedka shaydaanka la idhaahdaa kaa mufsidka ah magacaa la baxay waxa uu idiin yaboohayaa faqri iyo foolxumo mustaqbalka ku saabsan, ilaahayna dembi dhaaf iyo fadliya dheeraad buu idiin yaboohayaa. nasaa'ixa waxaa ka mid ah kayfa tuwaajih annaqda alaafim, had iyo jeer qofka bani aadamka ah dad fara badan baa ku soo jahaysan. weliba qofka marka ilaahay waxyaabaha tafdiilaadka dheeraadka uu wax ka siiyo indhuhu way soo eegayaan, afkuna wuu hadal hayaa, gacmahana waa lagu fiiqayaa. haddii ilaahay aqoon siiyo, hadduu adduun siiyo, hadduu awood siiyo, wixii ilaahay uu qofka siiyee dheeraadaba waa lagu hadal hayaa. idan markaa taasina yay noqonin wax niyadda kaa wasakheeya. waxaad ogsoon tahay nebi maxamed ba calayhi salaatu wasalaam in la caayay, oo qaar wakhti hore jooga iyo oo wakhtigiisii ahaa iyo qaar hadda jooga labadaba inay caayeen baad ogtahay. nin shaacira baa waxau ihi xasadulfataa idaa lam yanaaluu sacyahu fannaasu acdaa'u lahu wa khusuumu, qofka dad badan baa marka ay dadaalkiisa gaari waayeen cadow u noqday lana murmaya. marka ha ku fikirin an takuuna maqbuulan lada aljamiic saaliman min alcuyuub cinda alcaala, haada mustaxiil. inaad dadka agtoodoo dhan noqoto mid laga qaadanayo oo cidi aanay ka hor imanayno gacmo furan lagu soo dhowaynayo, taasi maya. rasuulkii iyo rusushii ilaahay baanay ka dhicin. sidaa daraaddeed haddii qaar ku caayaan ama wax kaa sheegaan, in badanoo ku ammaanaysa, in badanoo ku taageersan, in badanoo waxa wanaagsan ee aad waddo soo dhowaynayaa jira. marka taasina inay nolosha dhadhankeeda kaa lumiso maaha. nasaa'ixa waxaa ka mid a laa tantadir shukran min axad, qofnaba ha ka sugin inuu kuu mahadnaqo. oo dadka ha odhan nin wax wanaagsan baan wadaa oo cilmi leh oo infaaq leh oo waxtar leh oo dan guud leh, maxay wax iiga sheegeen ama ay igu mahadnaqi waayeen. oo marka xafladaha laga hadlayo iyo marka warbixinaha la qorayo iyo marka taxliilka la samaynayo haddii laguba soo qaadi waayo
ee ka fikir in ilaahay agtiisa un lagu soo qaadi doono oo xuska ilaahay ubaad ka sugaysaaye laa tantadir shukran min axad, haddaad doonayso noloshu inay macno kuu samayso, dadka mahadnaqooda iyo ammaantooda waxba ha xiisaynin, ilaahay baad abaalmarin ka sugaysa subxaanahu wa tacaala. Hadday macruufkaaga diidaan iyaga oo u diidaya liannaka axsanta ilayh, xataa inaad u samafashay adoo u samafalay, hadday kula soo qaadi waayaan ha ka sugin. Ilaahay baa wuxuu uhi wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allahu wa rasuuluhu min fadli, waxa ay kula dagaalameen rasuulka iyo mu'miniinta in ilaahay iyo rasuulka uu qani ka dhigay. Ilaahay baa qani ka dhigay, rasuulkii baa qani ka dhigay oo wax siiyey, haddana nacaybshiye iyo colaad bay kala hor yimaadeen ee mabay u mahadnaqinba. qur-aanka waxa ilaahay u tilmaamay qofka gaalka ah, marka hore ilaahay buu baryayaa, marka uu dhibaatada rabbi ka dulqaadana ilaahayba uma mahadnaqo. mara ka an lam yadcunaa ilaa durin masa, wuu iska sii soconayaa waxaabaad moodaa kii aana baryinba. marka addoommo badan baa markay baahnaayeen ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, markaasuu ilaahayna dhibkii ka dulqaaday. kadib ilaahay bay u mahadnaqi waayeen, adiguna waxba mahadnaqa ka sugin kuwooda aad macruufka u samayso. dhib badan oo dareemi lahayd markaa waad ka nasan doonta. nin baa gabyado waxa uu mahad iyo abaal ka waayey inaanu u samafali jiray oo uu koriyey, kiibuu ka cawdayo waxa uu dhi ucallimuhu rimaayata kulla yowmin falama ishtadda saaciduhu ramaanii, maalin walba waxaan baraa shiishka, waxaan baraa horumarkii awoodda, markuu muruqiisii adkaaday anigaabuu igu dhug bartay buu, aniga laftigaygii ayuu shiishkii iga bilaabay intuu wax igu tara iska daayo. marka ummad badan oo aad ixsaan u samaysay ayaanad abaal ka helayn, qaar kale ayaa waxa wanaagga ah laga yaabaa inay kugu xaasidaan, cidnaba mahadnaqa ka suginaan ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. waxyaabaha kuu dhib yarayn kara sacaadada ee ku siin kara weeye waxaa ka mid a nasaaixaas alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur, waa kolay nasaaixna weyn hab qaaciidana way u socdaa. alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur, inaad dadka u samafasho, laba midun bay noqonaysa, inaad dadka adigu u ixsaan samaysood u samafasho iyo inaad dadka adigu ka godob qaadato. marka ta fiican ee had iyo jeer nolosha sacaadada iyo wanaagga u keentaa waxa weeye inaad dadka u samafasho. arrin iyo adduun iyo aqoon iyo awood, wixii aad ummadda dheer tahay, isku day inaad noqoto kas wax siinaya ee iyaga aan waxba ka sugaynin. marka waxaa la yidhaa aljamiilu kasmi waalmacruufu ka rasmi waalkhayru ka tacmi. marka shayga jamiilka la yidhaahdaa magiciisaasun buu la mid yahay, jamaalku shayga jamiilka ahi jamaal buu keenaa iyo qurux, macruufkuna curf iyo wanaagun buu keenaa. wixii wanaageed samaynaysa waxaa la yidhaha awalu lmustafiidiin iscaadu lmutafadiliin, dadka had iyo jeer tafadulka iyo dheeraadka leh ee dadka isku daya inay waxu taraan waxtarka u horeeya iyaga ayaa leh, waxtarka u horeeya iyagaa yeelanaya. ilaahayna saasuu qur-aanka ku ammaano, waxa uhi wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa. abuubakar bay ku soo degtay baa la yidhaha aayaddu, cid alla cid uu wax kaga doonaya ma jirin, cid abaal ku lahaydna ma jirin. wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, marka abaalka ilaahay unbuu ka sugayaa. idan ku xisaabtan inaad dadka u samafasho, taasaana adiga nafis ku ah, mar haddaanay gacan kaa sugayn aanaad adigu iyagu aanay wax kaa sugayne, iyaga un ay wax kaaga maqan yihiin. nasaaixaa waxaa ka mid oo ka sideedaad ah udrud ilfaraaqa bilcamal, udrud alfaraaq bilcamal, haddaad doonaysa sacaadada nolosha iyo maskaxda iyo qalbigu inay kuu nastaan, waxaa la yidhaahda faraaqa oo ah qofku jaaniska uu haysto inuu ku buuxiyo shayga camalka la yidhaahdo, walow ciyaar jidhkiisa dhisaysa iyo tababaran khayrka ka mashquulinna ha noqdabe. oo waxaa la yidhaahdaa alfaariquuna fi lxayaa hum ahlu lirjaafi waashaaicaat, dadka had iyo jeer jaanis kale ama faraaqa hayeen shaqaysanaynin waa kuwa ugu muran badan ugu munaafaqad badan ee ugu isku dir badan. sidaa daraaddeed bay munaafiqiinta ilaahay uu ka warramay, wuxuu yidhi raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif, waxay raalli ka noqdeen munaafiqiintu intay jihaadkii ka hadheen oo howlihii caamka ah ee ummadda ay ka hadheen
inay macal khawaalif dumarka guryahooda joogay ku hareen. Marka hawl oo dhan kolkii ay ka hareen, hadal bay isu taageen fool xun inay tiriyaan oo aad iyo aad ay wax uga sheegaan dadkii mu'miniinta ahaa rasuulku horkacayay sallallahu calayhi wasalam. Waana dhab weeyo sidaa culimmadu ay sheegeen in fara badan dadkeenna waxa ama qaylaadda ku kalifaya iyo balwadda, waxa boolatiiga iyo fadhi ku dirirka ku kalifaya dee waa faraaq. Qofku hadduu 10 saacadood shaqayn lahaa, 2 saacadoodna midna uu sii socon lahaa, midna uu soo socon lahaa, 4 saacadoodna uu cibaadaysan lahaa, waxaa laga yaabaa cidba kii la hadlaba xodhan lahaa, fadlan lacagi weydii, waqti kuuma hayee, adigoo iga raalliya, wax waqti oon kuu hayaa ma jirayo, wax hadalan toona aan karayaaye waan soo daalo, ama waxbaan karsanayaa, ama dharkan maydhanaya, ama in yar baan yaro nasanayaaye, hore ka sii dhaqaajib oodhan la, lacag waan ku siin karaa laakiin waqti kuma siin karo. Waa sida dadka adduunyada u ordaa ummadaha kale maanta ay u socdaan. Qofka waxaa laga yaabaa in ay uga sahlan tahay inuu lacag ku siiyo, inuu waqti ku siiyo. Salafuna saalixna saasay ahaayeen oo waqtigooda diinta uga faa'iideyn jiray. Axad aclaami salaf baa nin jidka isu taagayo, kolkaasaa wuxuu ii joogaa su'aalku weydiiye, lamuu ballansanayn marka horay buu ka dhaafay, maalintii labaadna wuu dhaafay, maalintii saddexaad buu ku dhagayo. Wuxuu ihi maalin walba waad dhaafaysaaye, bal maanta isu kay taag. Wuxuu ihi horta qoraxda jooji, qoraxda marka aad joojiso ayaan anuguna joogsan doonaa, intay qoraxdu socdo anna waan socdaa. Dee kol haddaad qoraxda la tartamaysa isku qolo mayhine, bal ka sii dhaqaaji buu. Marka udrud ilfaraaqa bilcamal, haddaad doonaysa inaad nasato oo aad mafsuuq noqoto, taa ku dadaal. Sidaa daraaddeed baa 50% dhakhaatiirta caalamka cilmu nafsiga ka hadlaa waxay leeyihiin waxyaabaha u kasbi kara qofka sacaadada iyo inuu raaxaysto maskaxdiisu way nasato aan u warwarin, waxaa ka mid ah in waqtigiisu buuxo uu shaqaynayo. Weliba qofka maskaxda ka shaqeeya waxaa ka sii mafsuud iyo farxad badan qofka muruqa ka shaqeeya bay dhahay. Sida mathal dadka fallaaxiinta ee beeralayda, dadka dhismayaasha ku jira, dadka xamaaliinta ah, yaciishuuna kalcasaafiir fii sacaadatin waraax, sida shimbirahaasi ay u geeraarayaan, ay uga geeraarayaan kaynta dhexdeeda, ay isaga faraxsayin ba xamaaliintaasi iyo dadkaa dhisaya iyo heese iska tirinaya. Waxaa laga yaabaa kii dirayna ee taajirka cumuumiga ahaana ee lacagta u hayayna inuu maskaxda ishayo warwar uu nafta hayo. Waxaa ka mid a qodobka 9aada min asbaabi sacaada, laa takun imaca, ha noqonin qof daba socda, ama sida wakhtigan dambe aynu idhaahno laga dhaxadlo, ama dhaka kale cid, dhaka cid kale xambaarsan ha noqonin. Athar baa ku soo arooray ibnu mascuud laga wariyo oo culimmada qaarkood ay daciif ku ahaayeen, daciif ay ku sheegeen. Idan markaa waxaa muhiima inaanad naftaada ilaawin, laa tansa nafsaka wa shakhsiyatak walaa tansahir fi laakhariin, inaanad dadka kale ku dhex milmin oo shakhsiyadaada iyo naftaada aanad ilaawin waa muhiim. Ila haddii dad kaa dhexhadlaan dhaka kale lagu xambaariyo, waxaad ku dhawaaqaysaa afkaar cid kale unay noqoto oo nacamla dad kale aad noqoto, waa musiibo. Sidaa daraaddeed ayaad ogsoonaanaysaa bani aadamka sidan ilaahay u kala duway muuqaalkooda, ayaa mawaahibkooda iyo maskaxdoodana rabbi u kala duway subxaana wa tacaala. Marka mawhibada iyo maskaxda ilaahay uu ku siiyey, adigu isticmaalo caqligaaga ku fikir. Qad calima kullu unaasin mashrabahum walikullin wajhatun huwa muwalliha, qof waliba mashrabna waa iska leeyahay, jiha uu u jihaystana wuu leeyahay, isaga ayay tahay inuu samaha iyo xumaanta kala miisaamo. Daliilkana raaco. Qodobka 10aad nasaaixaa ka midi waxa weeye alimaanu bilqadaa'i walqanaacatu bih, qofku si uu sacaado wanaagsan u helo oo culayska iyo lawdhka iyo dhibka haystaa uga fududaado, waa inuu rumeeyaa go'aanka Ilaahay iyo qorshihiisa. Waxa Ilaahay uu qadaro waa inuu ku qancaa rumeeyaana. Saasuu qur-aanku ina barayaa. Ilaahay baa wuxuu yihi maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala allaahi yasiir, wax kasta oo dhibaato yimaada ciriyo dhulba Ilaahay baa sii qadaray oo kitaab uu ku sugnaa intii aana ifka uba soo bixinba, wax qoran bay musiibadaasi ahay. Idan markaa wax kasta oo dhaca ha u qaadan waayin, oo u qaadan waayaanay kugu noqonin. Caqiidada wanaagsanina waa sidaas: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu,
من يريد الله به خيرا يصب منه أو يصب منه. نبي قلنا وحده عليه الصلاة والسلام قفك إلى هاي وخير للضانة وحن بسوقات سياح مركت لبات هذا السوقات سقفك وين أنا أرم واي سيدا هذه يتردتك الدين الآن تأي كفرق وهيسته محايك ودعبي وحكسته سببه كياني لهاي دوحن إنان كغقاشان توان سمعي محايك ودعيا سادر هذا برسول كوينودي دي صلى الله عليه وسلم مركت وحدعان إنو قفك ولا هذا اللو لو أني فعلت كذا وكذا هدام وحاسمين هدوها بالهلكة وتدا يسكدين لها مية قارعة سلة قليل بلا أي مسج شرب عن هلكة همري هدو هبل كهري لها بلا هذا سمية لعلها لو إرجع هدي تفتح عمل الشيطان رسولك حولي الباب كالشيطان كأيك وكفريس مركا حلق نوح وي قدر الله وما شاء فعل إلهي ذا قدري وحو إلهي قدرينا ما باقري هذه هو سببها قادنا إياه تكون نبت قليسه وآن لقول هاي النفط هذا الضيع هدنا قدرك هكسود البودين وانا مر أي نرير نهيدت كدين لآن تكسوغن ودين لحدي أركان الإيمان كمحاكمة الإيمان بالقدر خيره وشره نبقى يدفحي كسوغ عربو وانا دكسوناتا وحقرن إنو يعني